ciidamada ilaalada gacanka ayaa khafaashay markab shidaal oo maraayay gacanka Cumaan, kaasi oo sheegeen inay shidaal sharci darro ah u siday qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxay sheegtay in maraakiib inuu markabkani uu siday shidaal cadadiisu ay gaarayso ilaa 700 oo kun oo litir, waxaana intaas ay ku dirtay 7 qof oo shaqaale oo ka shaqeynaya markabka in la xiray. Dhacdadani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo cirka isku sii shareereysay xasarada gacanka kadib markii uu Maraykanku sii adkeeyey cunaqabateennada uu ku soo rogay shidaalka Iiraan. Cunaqabateennada ayaa Iiraan dib loogu soo rogay kadib markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan sannadkii 2015, waa markii labaad oo Iiraan kafaalato markab shisheeye oo ay 2013 bishii Julaay ayaa ciidamada ilaalada gacanku ee xeebaha Iiraan ay ku qabteen markab ay sheegeen inuu siday shidaal sharci darro ah. Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyay inay ka dambaysay 2 weerar oo lagu qaaday maraakiib shidaal oo maraayay gacanka, balse Iiraan ayaa gaashaanka ku dhufatay eedeyntaas. Iiraan ayaa sidoo kale soo riday diyaarad kuwa duuliyaha aan wadin oo Maraykanku lahaa. Layla Adam Faarax, TV-ga Star.